usheego mid la mid ah ganacsatada martida noo ah oo talyaaniga inuu jiro heshiis 1906 kila saxeexay oo u dhaxeeya talyaaniga dowladda talyaaniga iyo dowladda Soomaaliya oo ay ganacsadayaasha Soomaaliya xaq u leeyihiin inay dalka talyaaniga uga ganacsadaan sida dadka talyaaniga xuquuqda ay leeyihiin mid la mid ah marka alaaba waxaan hadda xoogga saarnay dhinaca kale xiriirkaas waa xiriir labada dhinac ah xiriir hal dhinac ma aha waxaa ka soo shaqeeyay dadkeenii muddada fog rabay inay danaha labada dal oo saaxiibada ah ay u yeelaan xiriir qoto dheer sidaa darteed waxaan rabaa inaan muxuu ahaa cid kasta u baahata sistemka Google-kay ku jirta uma baahno in farsamayaqaan iyo lawyer loo aado qof kastoo Soomaali ah wuxuu xaq u leeyahay inuu sida qof kastoo Talyaani ay xaq ugu leedahay dalka Soomaaliya markay timaado heshiis ah inuusan codayn karin kana loona codayn karin ha yeeshee xiriirkaas oo maalintii aan xorriyadda Talyaaniga ka qaadana la saxeexay oo la dhaho heshiiskii Gabbiow trattato bilaterale tra l'Italia e la Somalia lagu dhaho heshiiska caalamiga ah oo taariikhiga ah ganacsatadeenu waa inay ogaato inaysan la mid ahayn ganacsadayaasha kale oo dibadaha dalka Talyaaniga uga imaanaya xataa heshiisyada ay European Union-ka systemkeeda la galeen ma taabanayaan wixii taariikhi ahay oo tiirarka rasmiga ahay sidaa darteed waxaan rabnaa dadkeennu inay ka faa'iidaystaan alaaba ganacsigu wuxuu qiimo yeeshaa marka wax la kala bedesho hadduu hal dhinac u buusmo wax macnaa kuma fadhiyo marka sida aan u leenahay ganacsatada Talyaaniga ah ku soo dhawaada dalkaanu waa dalkiinnii labaad laakiin muddaan laga hadlin arrimahaas Soomaaliya waxaa tiito looga dhigay dadka afku xiran yahay iyo kuwa kaloo badaha ummadda u gala way ka gudubtay Soomaaliya face cusubay u gudubtay ku soo dhawaada cid kastoo muxuu ahaa martigelinta iyo magaca Soomaaliya sharafteedii way ka tagto dowladnimadeedii iyo qarannimadeedii ayay hanatay si buuxda marka waxaad ogaatiin inaysan dalka Soomaaliya ka jirin in hantida qofka Talyaaniga ah oo raba hadduu maal gashado in la dhici karo in wasiirku hadduu isbedelo u xigiyaa ballan qaadaya waxaa ballan qaadaya sida uu qofka Soomaaliga dalka Talyaaniga ugu haysto muxuu ahaa taxadarka noocaas oo wixiisa loo dhici karin ayaan qof kastoo maalgashta Soomaaliya gaar ahaan xiriirka u dhexeeya khaaska ah Talyaaniga iyo Soomaaliya hantidiisu waa hanti caymis ku jirta saashe iyo hay-adaha caalamiga ah oo caymiska ah ay wakiil uga yihiin dowladda iyo dadka Soomaaliyeedna ay ka go'an tahay inay dhowraan xuquuqda waxaana markhaati u ah guryihii dadka shacabka ahu lahay ee Talyaaniga ah ee 30 sano ka hor ka tageen xamar meeshoodii ay ku yaalaan cid kastana intay u soo noqotay guryaheedii sii gadataa ama dayactirataa xataa waxaa ilaalo gaara ka hayaan dadkii deriska ahay sidaa darteed waxaan rabnaa inaad ogaatiin Soomaaliya marti kama tihiin ajnabi kama tihiin sida waa laakiin waxaa la rabaa inaad ogaataan wax idinka maqan oo jaabka kugu jira dhibkeeday leedahay welka marka ku soo dhawaada Soomaaliya waxaa intaasaa waajibkaygu ahay waana mahadsantiin.